dadka waxay leeyihiin maaragtay maaragtay deputy-ga iyo maaragtay senator dadka markay soo galaan waa isgafaan in sha allah taas ma filinaysiin dad la wada shaqeynaya wixiiba haddaa bayaanka ay yihiin oo habaas weyn markii wixii lacagtii la keenay la arkaa girifta lacagtii la geeyey banaanka ay taalla wixii kodara la bixinaa banaanka nin walba asoogi oo laaluush laga qaadinaya mugdi asir maxaa la isku gafaa midda kale waxaan u malaynaa laba goor laba dowladna soo martay laba deputy oo waa laga sheegtaa maaragtay inay deputy ay awood leheen dadka waxaan ku dhahaa markii shantaydan ay dhammaatay insha allah deputy ayaa la isku layn doonaa maxaa yeelay waa dowlad kamil oho maaragtay intas gabana qabanaas qabana senata waa la isku layn senata maxaa laga rabaa inuu dowladda daafaca lacagta korna ka keena soomaha insha allah isagana sidaas u kooto yuu noqoni doonaa qof oo dowladda ka tirsan oo markaan wareegayna oo maaragtay tuulooyinka la tagaya usoo kormeera wixii dhib jira uu soo sheegaya oo loo soo sheegana uu noqon doonaa insha allah.